وإذن سلام صاحبي المان تحقلا سيدنا في الآن تحس بدن ومجيء سويد أنصار أنت مقال جذق اللي حكوا عسوسيني أنا مقال كليك سرتي صاحبنا قعد بعديها تاي سبسكرايب صورة جنالك جنبالك نفرو فيلم كان حكوا بالعبانية أطارين فيلم كالوم عاوجان ولا كان إسبيتالك وعقود عذرك عيار شوجا سكر كيسو إسبدل وحنا قد وضع جالي حنو إيمانيس كالكالس إسبيتالك وأنا أتريشين فيلم كالوم عاودا أسجن وقرأ وحنا قدها أنا إنجنيرة شخصية عصدين أخراد دوان هيلي دان حكوا هيسا وأن كوهم بلينا مركز دجي وحيرنا النصو كذبنا يكتجيسا ما لنتي حتى نحوي معنا هو يديسي أبيسا أسجن وحبلابا إنه أويو أبيسا نحكوا هو يديسا أنا قاعد توصل عذرك وقدرني ماسك حيرة هو يديسي أبيسا كعرايا وحنا كلها هيسا هذا عنتو باطو يسوع شيء وكوسو ديبيا جان حدايا أيق أردنا إلى جوك كرتان عذرك عمل كلا خاضو كذب لودو يكتجايا ما لنتي حتى نحوي معنا زدا مركز ماشوا كجري داسا أنقو قاضو كوي كأجد وبكانة يعني حكوا هاي نك عقر شو خوا يوصل وقدرني دايس وحر داوي حكوا دايس عبسنا جوجية عذرك الله مكلا خاضو مركز ورك ديدان دايس أي حريسا كذب داوديس أي سينيسا أبين كم كلا جارو جانو عاجسية كذب بلانك يوصل بحيا مركو الباب جيس كفرو وحو أركي داو سيار عبيسو أسكن ولا يابيا دان حكوا دايس وأجن حسيقتك حنو ملايين أمام الذي ذا إني أنت ماذا محاولي جام أركميا قبل السيار عبيسو جان حكوا داي ولي جام أركن لكن متقرح بدنا إلى إكتاي أسكن فرانتي وذا تيوفيرنيا هذا حكوا دايس فرانتي وفرانتي خلين جبنتي ذا صوبت السيار كم وعيون حكى لماها ما دام استين سحريرة ما أنت أشقيه دال ترتيسا وعبا إسيان وعاجسين أيوة وضع الله ماشي هيمانيس معمولة ذا وحين قديسا يا أنت سيجارك عبويو دان أنت نحذي أي سيجارك وحك دقيسا إن يجان يك خادي وحين قديسا كان عباي سيجارك أنا نقبت سوق عبايو أنتو مركل أنتو حكوا عبو سبتالك نوالا قبرنيا جان أنتو ياويو ماشي سكاك تجيا سو واحد يمكن لقاريو إيمانيس جان وحين قديسا وما تسنت حلو عاي سميسة هذا إقبال لها يا نو سيجارك ودحباي سبتالك دحديسا العكس بشاي وحي قوصل لها كده بيحب لابس عنتدي لو كأنك عنتو مركي عبارك عنتو يا ميرك صولا بنايو أيضا قديسا ما أنتو أحمعونين باهي إيهيسي مركي رالي نخو مركي حيت عنتو في عنك وسوق قديا كده ماشي كورديسا كده habeenkii mangel gaarayo iimaanaysa ayadoo daalan kadib sariidsa ay geeska saxanaysa deena asaga wax ku dhahay urdu xuna ay hayso waxyara inta ku hurda markay wax yar hurdo kala mar ay soo boodaysa waxaan dhaysaa ma hurdada ay ugu tagtay kadib meesha ay ka tagaysaa markay baxdajaan wax ku dhahaya hal daqiiqo xataa ma hurdin dib urdusa habeenkii kale markay daa'imaado meeshii sigaar ku cabi jirtay waxay ku arkaysaa jaan ugu sii horeeyaba oo meesha sigaar ku cabooyo ayadana ku qeylinaysaa waxaan u dhahaysaa meeshaan sigaar ku cabay miya tag meeshaan markuu meesha ka tago sigaar ku cabay ku cilbixaysaa maalintii xigta markay u timaado wuxuu teleefankiisa ugu qoray mardam sigaar ma cabaayay meeshaan wuxuu sii saarliinay cunto intay shaqada ku jirtay energy ugu hesho kadib ka habeenkii u timaad sidii filimada ugu bedesho asaga wuxuu teleefanka ugu qoray adaarib sariirteeda wax yar oo iskaga hurdi kartaa kadib ayada meesha ay cabaal iska seexanaysaa jaana mar kale ayuu wacay sidii ayada u nasato ayadana wax bilaabaysaa inay mar walba hurdo ay qabato inay sariirtiisa iska seexato maalintii xigtayne bukaanadii cuntada loo keenay ayuu soo xadayaa kadib labadooda wada cunayaan doona xigtaysa hooyada cuntadeeda macaan waaye qofta isla socotina saaxiibtaada nasiib ay leedahay waxaanay cunay mar walba jaana wuxuu dhahayaa macquul ma aha inaa yeesho gabar saaxiib ila ah doona xigtaysa dadka saas u hadla maba u dul qaadan kari intaysan ka tagin waxay afka sii gashanaysaa cuntadii maalintii xigtay ayadoo kalkalisooyinka la socoto ayuu kor ugu cayaa ayadana ma rabin inay fahmaan kuwa kale inay labadooda isfahmeen ay saaxiibo ay noqdeen ayadana isboojeynaysaa jaanoo layaabaya ayada sida iskaga boojeynayso maalintii xigteen waxaa imaanayaan dhakhaatiirta ayana bukaanadii kormeerayeen kadib waxay imaanayaan jaan markay arkaan waraaqadiisa baaritaanka dhakhtarkan wuxuu dhahayaa ada kadib waa caafimaade hal maalin kadibna gurigaada waa aadi kartaa jaan isbitaalkan laga bixiyay ma rabin wuxuuna ku dhahayaa dhakhtarka weli inaa caafimaada madareemooyi marka labadoo isbuuc ama saddexdoo masii joogi karaa inta dhakhtarkan wuxuu dhahayaa waxaas ma jiraan gurigaada ku laabo daawadaada inta waa u soo doonan kartaa kadib wuxuu korka arkayaa maamulada ku qeylinaysa daa maamuladan wax ku dhahaysaa adiga maxaa kaa qaldan war qofka doo dhakhtarka yahay xataa inaa la hadash ma aha cunugaana maxaa ku samaysay sababta u diida maxaa waa inuu isbitaalka uu ka tago inaa shaqadada ugu dhuumatid artaa miya asaga ayagana waxay arkaan inuu hadalkooda uu maqlayay kadib labadooda meesha iskaaga tegayaan maalintii xigteen qofaa ku dhex dhimanaya isbitaalka jaan tacsidoo tagay kadib uwax ayuu kasoo xadayaa meesha kadib wuxuu wacayaa daa asana daa uu sugaya uwax uu sii diyaariyey asagana waxa uu imaanaysa maamulada ayadana ku qoslaysaa waxaynu malaynaysay inuu ayada siin rabo uwaxa ayadoo uwax qaadan rabto jaan wuu ku xanaaqayaa wuuna burinayaa maalintii xigteen waxaa la gaaraya waqti uu ka bixi lahaa isbitaalka intoosan bixin ka horna geesa ayuu ka fiirinayaa daa isbitaalka dhan uu ka weynaya ayadan isbitaalka ma joogin kadib waxa uu imaanaya hooyadiisa iyo aabihiisa jaanamku ayaga arko wuxuu ku dhahayaa idinka maxay soo doonteen oo igu timaadeen asagoo xanaaqsan ayuu ka tegayaa maalmo kadibna jaan isbitaalka ayuu kusoo laabanayaa daa ayuu raadinayaa markuu waayo wuxuuna arkaya meesha soo dhaweynta kalkaalisooyinka inaysan qof joogin kadib waxaa bilaabay inuu ka raadiyo nambarkeeda asagoo raadinaya waxaa kor imaanaysa maamulada kadib ay ku qaylinaysaa si aan qorshihiisa loo fahmin wuxuu booqanayaa kuwa isbitaalka iskula jireen kadib markuu xaafadda kusoo laabto wuxuu wacayaa nambaradii oo meesha isbitaalka soo helay sidoo mid walba uu wacayay nambarada cabaar asagoo quunsan rabo nambarkii ugu dambeeya markuu waco waxaa ka qabanaysa daa jaan asagana waa isku naxayaa wuxuu meel ka bilaab iyo weynaya asagoo naxsan daa ayaa ku dhahaysa jaan soo hadale jaan wax ku dhahaa ani waa wiilka isbitaalka ku jiray butacooga ahay daana wax ku dhahaysaa nambarkeyga sidee kusoo heshay jaan wax ku dhahaa isbitaalka aaday meeshaasana kasoo helay laakiin adiga waa kaa soo waayay daana waxay sheegaysaa inaa fasax kasoo qaadatay shaqada xaalkaygana iska xun yahay laakiin maxay soo wacday hadda jaan wax ku dhahaa markaan xanuunsanaa kaliina kalkaalisadeeda tahay sidaas fiican milu dhaqmayn moo wax kalaa jiro runta hataa kuusha aniga ku jeclahay daana intay la yaabta hadalkiisa ayaa ku dhahaysaa inaa ii timaada marabta keligayaa joogo guriga jaan intoo yaabo asagoo orda waxaa imaanaya qolka hooyadiisa iyo aabihiisa labadoodana
hurdaayin wuxuuna qaadanayaa furaha gaariga aabihiisa kadib gaariga ayuu xoog soo wadaya wuxuuna imaanayaa gurigeeda ayadana albaabka ay ka furaysaa asagana cuntada jecel ayuu u waday wuuna siinaya kadib gudaha ay soo galayaan kadib labadooda markay sariirta wada fadhiistaan Jane wuxuu dhahayaa inaa ku imaado ma ahan waa ka xumahay Dani wuxuu dhahayaa inaa ii timaado aniga kaa codsada anaa inta ku keenay Jane wuxuu dhahayaa timaadamkii saayin aad u qurux badan tahay marka iska naso hadda iska sii baxa Jane asagoo sii bixi rabo Dani wuxuu dhahayaa inta sii joogto marabta waxyar ila sii joog kadib sariirta ay wada seexanayaan ayadana asagay ku dhagneed ayadana wuxuu dhahayaa waxaan rabaa inaa u seexdo aniga saan ku haysto Jane buto inta asagana qiiroodo asagoo wax kala sameyn rabo ayaa lagu qabanayaa Dani wuxuu dhahayaa adiga maxaa sameynaysaa Jane wuxuu dhahayaa garaal noqo si qaldana ii fahamtay kadib asagay sii qabsanaysaa hurdadeedna hore sii wadane kadib subaxdii markii la gaaro hurdada ay kasoo kacaysaa Jane nalka guriga ka haleysnaa ayuu ka bedelayaa quraacda cunleedna uu sii diyaariyay Dani waxay bilaabaysaa inuu oyso waxayna ku dhahaysaa waa ku mahadsan tahay maadaama nalka haleysnaa ay ka bedeshay kadibna sida ugu mahadcelisay shuminaysaa Jane asagoo wax hubsan asagoo ku boodi rabo waxayna ku dhahaysaa waxaas diyaar u miyay isdeji maalintii xigtayna Jane wuxuu bilaabayaa waqtiyada nasiinada inuu isbitaalka ugu yimaado oo ka qaado wax qashin guriga u yaalo maalintii xigtay markay shaqada ka soo baxdo asaga banaanka ku sugayay asagana wuxuu arkayaa iyadoo la hadlayso midkood dhaqtar ah asana oo kama seeraya gaariga ayuu soo baxaya iyadoona wacaya markay u timaado wuxuu ku dhahayaa kaas caloosha weyn leh dhakhtarka iyo aniga kee cayilan Dani wuxuu dhahayaa adiga shactar walaa tahay maxaa kaas isku barbar dhigaysaa maalintii xigtay maqaayad ayuu geenayaa wuxuuna arkayaa Farantii uu hadda koor ku arkay inaysan wadanin wuxuuna weydiinayaa Farantigeeda meeshuu ka aaday Dani wuxuu dhahayaa meelaha dhigtay kadibna oo iga dhumay maalintii xigtay isbitaalka ayuu u yimaaday wuxuuna ku dhahayaa shaqadan iskaaga taga ma arkari adigoo shaqadan culus qabanayo qalbigana oo ijabaya ayada markay arag sidoo uu walwalayo haba ay siinaysaa maalmo kadibna ayagoo guriga isla joogo waxay ku dhahaysaa qof aysan aqaan ayaa ugu dhahay inuu ku siinayo tikidkiisa fasaxa ee dalxiiska magaalada Jeju meeshas misku raacna marabta kadib waxay imaanayaan suuqa sidee u gataan dharka dalxiiska ayadana fanaanada rabtay isku nooc noqdaan fanaanada soo kooynaanaya Dani wuxuu dhahayaa dhib malahan fanaanadu iska fiican tahay asagana ma dhinac kala fiiriyo wuxuu arkayaa laba lamaano aad u faraxsan oo dhar isku eg wataan asagana kama seeraya kadib meel macaanka lagu gadayo imaanayaan Dani markaasiis macmacaanka asagoo diidaya inuu cuno maalintii xigtay waxa la gaaray waqtiga meeshii dalxiiska aadi lahaayeen Jane wuxuu imaanayaa elboorka wuxuuna ku dhahayaa bihiga iga qariyo furaha gaariga inaa ku soo wada inta ku keeno Dani wuxuu soo bixinaysaa hadiyad kaba sports ah Jane wuxuu ku dhahayaa kaba ii keentay miya maadaama weynay laba fanaano isku mid ah oo ani sayskeyga ah kadib kaba ayuu gishanayaa wuxuuna ku dhahayaa sanadka soo socda marka uu aadayna fasaxa magaalada Jeju waxaan iska ridi doonaa cayilkan badan anoo caata ayaa wada xiran doonaa laba fanaanood isku eg balan waa bitcooga mise aadooni six bag ayaa yeelan doonaa kadib ku soo cararaya xuniyada iska dhahayaa saan xal ma aha miisaanka culus waa inaa iska ridaa calooshan weyn iyo qanjahan waa inaa go'aan ka qaataa oo qaliir ah noqda muddo gaaban kadibna waxaan arkaynaa Jane caata noqday kadib wuxuu imaanayaa guriga asagii daa ay wada degeen markuu soo qabaystayna daa intay hurdaysay ayuu quraac u sii diyaariyay asagana markuu isdiyaariyay shaqadiisa ayuu aadayaa asagoo soo bixi rabo ayay ka daba ordaysaa wayna macsalaameynaysaa kadib waxay u dhiibaysaa qashin guriga kadib qashinka ayuu soo qaadayaa wuxuuna ku ridayaa meesha qashinka kadib shaqada ayuu imaanayaa asagoo shaqadiisa iska wato waxaa wacay maamulihiisa kadib qaybta kore shirkadda ay imaanayaan maamulahan wuxuu ku dhahayaa shirkad weyn kuu bedelay shaqadeeda oo siyool ku taalo wax kalena ka fikirin kaliisa adag la u shaqeey markaad shirkadaas tagto in meesha lagu bedelo inaa ku faraxsanaa u malaynin adiga waxaa tahay qayb kamid ah familkeyga oo iga dheeraaday Jane wuxuu ku dhahayaa hadda ma u malaysaa inaa awoodo inaa hoos aan qaban karo maamulaha wuxuu ku dhahayaa waa awooda adiga waxaa leedahay karti aad u fara badan waxaan rabaa inaa aadid meel weyn aad guulaysato ee noloshana ku kala kacdo sidaas darteed ayaan rabaa inaa kugu diro shirkadaas weyn Jane markuu arag sidoo maamulaha uu aaminsan yahay maamulaha ayuu habsiinayaa kadib wuxuu imaanayaa daa wuxuuna ku dhahayaa shirkad weyn ay soo dalbatay waana fursad weyn waa inaad ka faa'iidaystaa shirkadaas weyn anayna isoo codsadeen hadda meeshas ma aadi karaa Dani wuxuu ku dhahaysaa maadaama marka hore ay la tashanin waa aadi kartaa waana Janice weyn oo adag soo martay ayagoo labadooda hadlaayaan waxaa kor ka arkaysa maamuladeeda Dani meesha ka kacaysaa shaqadeeda ayay ku laabanaysaa maalintii xigtay Jane banaanka ayuu ku sugayay intay shaqada kasoo baxaysa daa markay banaanka soo baxaan wuxuu arkaya iyadoo la hadlayso dhakhtarkii kadib gaariga ayuu kasoo baxaya ayadoona wacaya ayada markay u timaado albaabka gaariga ayuu furayaa ayadana waxay ku dhahaysaa gaariga maxaa waa intay ka keentay Jane wuxuu ku dhahayaa mar walba aabihii gaarigiisa ma ka tuugi kari mar gaarigan cusub soo gatay kadib gaariga ayuu soo saarayaa wuxuuna u soo bixinayaa Farantii kadibna uu gelinayaa ayadana haba ay siinaysaa asagana wuxuu ku dhahayaa inaa walwalsh ma aha hadda gaariga soo gatay maalintii shaqada ayaan ku aadayaa habeenkiina xaafadda ku soo laabanaa maalintii xigtay Jane shaqadii loo wareejiyay magaalada Seoul ayuu aadayaa jidkana Jam Said ayuu ahaa kadib wuxuu arkayaa kuwa hurdada ku soo daaheen oo gaariga dhexdiisa ku diyaarinayaan Jane ku qoslaya wuxuuna ku dhahayaa waxaa loo baahnaa inay waqti hore soo kacaan kadib waxay imaanayaan shirkadii weyneed ee loo soo bedelay midkoo meesha jooga asagoo weydiin rabo xafiiskiisa qaybta ku yaalo asagana wuxuu dhahayaa aamus kadib qaybtoos ayuu tilmaamayaa kadib Jane qaybtoos ayuu aadayaa shirkaddan waxay imaanaysaa madaxweynaha shirkadda kadib maamulihiisa Jane baraayo wuxuuna ku dhahayaa qofka cusub ee mashruuca ku soo darnay waa ka magaciisna waa Jane qoftii kale mashruuca ku soo darnay ayadana isbaraysaa waxayna ku dhahaysaa aniga Boyona li dhahaa Jane wuxuu isdhahay kaliya shirkadda lagu soo bedelay qoftaan kale ma filayn oo shirkadda loo soo bedelay ayadana asagay la yaabaneed cabaaray fiirinaysaa inay ka tagaysaa
gurigiisa kadib wuxuu wacaya maamulihiisa wuxuu noqday qof kale inta loo soo bedelay oo shaqada ila qaybsanayso maamulahan wuxuu ku dhahay qof kale ma joogo shirkadaha waaweyn xaalkooda uu ka duwan yahay kuwa kale mana fududa in la helo aqbalaadeeda marka iska naso shaqada intana ka walwalin anaa ku hayo booskaas shaqadaas kale da u bogweyso inta la iskiimo jaan wuxuu ku dhahay war qarsha ay galay gaariya gatay inta siyoolna guriga ka ijaartay meeshaasna u soo laaban kari macquul ma aha kadib jaan shaqadiisa iska bilaabaya markii waqti qadada la gaaro shaqaalaha dhan qada ay doonanayaan kadib waxa isku soo harayaan labadooda kadib ayada markuu fiiriyo waxay soo fiirinaysaa qof dil raaw camal kadib markuu xafidiisa ku soo laabto wuxuu sheegayaa daa qofta soo arkay maanta sidee ula dhaqantay daan wuxuu ku dhahay waxa iska dhaaf kaliya shaqada la karaaco hadana waxay tahay dad ku shaqo ah oo hal meel ka wada shaqeeyaan marka si fiican ula dhaqan dadka xafiiskan waa inuu u dhawaataa oo aad soo jiidataa ayaa waxa ka dhigan kartaa inay ixtiraamaan qiimahaaga jaan tala saaxiibtiisa ayuu qaatay subaxdiina waxa u soo gaday shaqaalaha oo dhan kafeey cabaan asagoo kafeega wada waxa ka hor imaanaysa booyoon waxayna ku dhahaysaa inaa ku caawiyo marafta jaan asagoo u jawaabin markay aragto shaqaalaha oo dhan inay xafiiska soo wada galeen ayada u qaybinayso kafeega waxayna iska dhigaysaa inay ayada soo gaday maamulaha xataa xafiiska ayuu geynaysaa kafeega asagana waxaa la yaabanaa qoftan tugnimadeeda maalintii xigtay asagoo shaqadiisa iska wato ayuu imaanaysaa beenin u sheegaysaa waxayna ku dhahaysaa ma maqlin miya marka shirka la joogay in la dhahay in si degdeg loo nashqadeeyo bariijyada adiga wadooyinka caadiga nashqadeynaysaa kadib maamulaha wacaayo waxaan ku dhahayaa dad kale shaqadooda nashqadeynta wadooyinka caadiga wataan adina wax kale ku mashquulsan tahay inaa bariij aan nashqadaysid yaa kuu dira taas kadib markuu xafidiisa yimaado daa ayuu u sheegayaa qoftaas see u gashay maanta qoftaas way iga badbaadi ma ahane haddee nin ahaaleed marraa ku kala bixi lahaa jaana saayida waxay naqsinaa sariirta ayuu isku tuurayaa wuxuuna ka fikirayaa qaabka uga arsan lahaa booyoon maalintii xigtan waxaa la gaarayaa waqtiga lasoo bandhigi lahaa nashqada booyoonna fikrad nashqada bariijka ay jaanka soo xaday ayay soo bandhigaysaa qofta iskale shirkada way ka helaysaa nashqada waxayna dhehaysaa yaa sameeyey fikrada nashqadan booyoonna gacanta ayay taagaysaa waxayna dhehaysaa anigaa sameeyey nashqadaas dhinaca kale jaana ka soo hadlaya wuxuuna dhahayaa meeshaas buundo ma laga dhisi karo waa meel ay ku badan tahay fatahaadaha marka buundadaas way dumaysaa hadday biyo duufaan watan kusoo fakadaan nashqadeeda fiidiyoo kasoo sameeya ayuu tusayaa maamulayaasha ayagana isku naxaayaan kadib maamuladu waxay dhahaysaa labadan shaqaale cusub maxaa toos loogu dhiibi waayey nashqadeynta meeshaas marka waa inaan aragnaa awoodooda kadib maamulada meesha way ka tegaysaa jaan wuxuu bilaabaya inuu dhibo booyoon nashqad walba ee samaysa wax ayuu ka sheegayaa ayada soo u dhibaayay wax walba ee samaysay waxa qaldan soo u dhahaya habeenkii ayay lagu gaarayaa asagana wuxuu ku dhahayaa shaqada waqtigeeda uu dhammaaday marka xaafadeena aan kala aadno booyoon ayadan markaas uma soconin cuntadii cunaysay ayaa ku halaabaysa dharkeeda haddana biyihii soo qaadata ayay isku shubaysaa ayadan si kale u dhaqmaysa asagana oo la yaabayaa ayadan asaga ciil u qabtay sidii u fiirinaysay jaana kadib xaafadiisa ayuu iska aadayaa asagoo faraxsan ayuu imaanayaa daa kadib dhabteeda ayuu ku hurdayaa wax yar kadib maalintii xigtay jaan shaqada ayuu imaanayaa wuxuuna arkayaa booyoon welina xafiiska dhex joogto oo xalan ay dhafartay xaalkeedana si kale yahay markuu fadhiista cabaar kadib wuxuu arkayaa ayadoo fadhiga ka hurdayso ayadan ilaa habeenkii ayay nashqadeynta waday marna cuntay cunaysay marna nashqadeyntai sii waday jaan intoo la yaab ayuu ku dhahayaa ama cuntadan si degan u cun ama shaqadan si tartiib ah u sameey booyoon ooyina ayay jabsanaysaa waxayna ku dhahaysaa cuntada waxa uu cunaya inaan soo jeedo oo hurdo oo dhan inay i qabanin aniga waa kaa jecelahay inaan gurigayga aan aado inaan dharkan wasaqda iska bedela muhiim ma aha kaliya buundada nashqadeynteeda ayaa muhiim ii ah waxa igu balan ah inaan nashqadan aad toosiyo in aan gurigayga aan aadin oo wasaqdan aan noqdo adiga u sabab ah jaan intoo la yaab ayuu u toosinaya nashqada iyo qaabkay u samayn lahayd maalintii xitimkay nashqada dhameeyaan nashqada way soo bandhigayaan maamuladuna ka helaysaa booyoon ayadoo dhegta wax ugu sheegi rabta jaan urkeeda soo galaayo sanka ayuuna qabsanayaa wuxuuna ku dhahay walaalay maalmaha ma qabaysanine mar koowaad waxaan iska soo bedel habeenkii marka la gaaro tiimka mashruuc oo dhan xaflad ayay samaysanayaan maamulahan labadooda wax ku dhahayaa labadiina waa isfahamteen mashruuc kale idin dhiibayaa booyoon cabitaan badan ayay isku daldalaysaa markay wax badan cabto maamulaha ayay kusoo jeesanaysaa waxayna ku dhahaysaa ingiliish fakhiireedkan aa maamul nagu baabsatid intay kasoo baratay jinijin camala ugu hadashaa iyo qof baahaya haysa camal jaan intoo la yaabo ayuu afka qabanayaa meeshanuu ku wadayaa kadib isagoo daalan ayuu imaanayaa guriga wuxuuna kaweynayaa guriga daa ayada marka waxay u sheegaysaa in maamulada ee shaqadeeda habeen ay u bedeshay caawana waa shaqaynayaa guriga nalaa ka halaysa nal cusub oo soo gaday marka ka bedel maalintii xigtay inay mashruucii loo dhiibay ayay bilaabaa inay diyaariyaan siday shaqada u wadeen wuxuu fariin u dirayaa daa wuxuuna ku dhahayaa caawa guriga ma imaan kari shaqo badan ay taalo xafiiska asagana shaqadan uu ku mashquulsan habeena badan asigii daamis arkin ayadana fariin ayuu soo qoraysaa waxayna ku dhahaysaa waxa muhiim ah inaan kuu sheego ay caawa imo guriga asagana wuxuu dhahayaa ma imaan kari caawa shaqo badan ay taalo habeen danba imaanaya sidee u shaqeynaya marka habeenkii lagu gaaray wuxuu arkayaa inay xafiiska ku dhex huruday booyoon asagana jaakadiisa asagoo ku dabooli rabo ayuu fiirinayaa cabaar jaakadina ku daboolo kalaabanayaa wuuna ka tagaya waxaan isdhahayaa jaamaxa samaynaysaa qof kalaa leeyahay khiyaanin ma samayn kari maalintii xigtayna mashruucina shaqadeeyeen ayay soo bandhigayaan maamuladana way ka helaysaa markay baxaan tiimka shaqada booyoon waxa ku dhahaysaa caawa cabitaana kugu casuumaya labadeena oo keliya waana wada cabaynaa lacagta lagu cabayna anaa bixinaayo kadib maqaayada ayay wada imaanayaan markay wada cabaan cabitaanka waxaa soo bicis daa uu sugaysay asaga kadib banaanka ayuu soo baxayaa ayadana waxa ku dhahaysaa intay joogtaa guriga gorma imaanaysaa asagana been ayuu u sheegayaa wuxuuna ku dhahayaa weli shaqadii ayaa wadaa welina ma dhamaynin daani waxa ku dhahaysaa mar horaa kuu sheego inaan rabo inaan wax muhiim ah kuu sheego hadday rabta caawa soo daa keliya imoole guriga jaani waxa ku dhahayaa macquul ma aha maamulaha la jooga iyo tiimka shaqada mana u malaynaya inaan caawa imaan karo daani waxa ku dhahaysaa laakiin qof banaanka taagana oo egtee jaani waxa ku dhahayaa haa banaankaa jooga anii maamulahayga wax wada cunoono marka hadda inaa u laabto waayo macsalaamo markuu taleefon ku damiyo kadib booyoon ayuu laabanaya cabitaanka ayay sii wadanaya
inay cabaan maalintii xigtay shaqada si u wadeen labadooda habeenkii ay loo gaaraya nalka xafiiskana ugu dambeeya booyon waxay bilaabaysaa inay u soo dhawaato jaan markuu dareemo qoftan meesha u socotay waxay damacsan tahay kadib uu ka ordaya xafiiska oo dhan kadib gurigay wada degnaayeen daa ayuu imaanaya wuxuuna arkayaa guriga albaabka laga soo galaayo inay buuxaan qashinkii maalmahan intoo maqnaay in aan la tuurin oo ay buuxaan daana wax ku dhahaysaa qashinkan wuu batay inay geey meesha qashinka kadib lay qabayso jaan wax ku dhahay hadda jaan badan soo galay waana daalanahay beri lay soo daadinaa qashinka daana wax ku dhahaysaa xataa nalkii aan soo gaday weli ma bedelin warkaas inaad joojiso qashinka or soo tuura hadda jaan wax ku dhahaya adiga markaan soo galo gurigan qashinkan tuuri waxaa loo joogin leemaa taqaanaa wax kale ma taqaani miya soo dhaweyn iyo salaan ma jirta miya daana wax ku dhahaysaa maalmaha dhan habeen shaqaynayay hadda lay soo laabtay aniga xataa waa daalanahay hadda adiga maxaa xanaaqaysaa isku waalowsaa qashinkan qaadistiisa maxaa uga xanaaqaysaa jaan wax ku dhahaya adiga kaliya kastaan inuu qashinkan qaadi waayay iyo guriga nalka aan ka bedeli waayay ma ka xanaaqsan tahay maxaa aragtidayda iyo imaanshaha gurigan intaas ma ku faraxsanid miya daana wax ku dhahaysaa adiga inaad aragto inta u timid mise inaad ku nasato meeshaan hotel ma umalaysaa jaan wax ku dhahaya aniga badaalan oo jaan badan soo galay adisaa maxaa madax adag tahay daana wax ku dhahaysaa anaa madax adag miya waxaa fahmaynin maalmaha aniga waxa halkayga xun yahay oo iskaaga shaksana ur aan leeyahay jaan wax ku dhahaya dhakhtar ma u tagtay baaritaan ma soo martay daana wax ku dhahaysaa goormee aa waqti hela oo aan dhakhtar ku aado adaxtaa jaakirada igu bilowda oo dhuumatay jaanibku waxa halka fahmo qashinka ayuu qaadaya wuxuu ku soo ridayaa meesha qashinka jaanis waxdii markuu xafiiska yimaado asagana wuxuu ka yaabanaa uurkeeda kadib ay soo wacaysaa waxayna u sheegaysaa inay soo xaqiiqsatay in uur ay leedahay kadib jaan asagoo shaqadiisa ka wato waxa uu imaanaysa booyoona cunto wadato ayada cuntada ayuu furan rabto waxay ku kordaadinaysaa jaan asagana yaa itaabto ahay hal mar ayuu ku qaylinayaa booyo inta ka naxda xanaaqiisa waxay ku dhahaysaa iga raali noqo wayna ka tagay agtiisa jaan wax ku dhahay inaa kugu xanaaq ma ahayn marka iga raali noqo maalintii xigtay labadoodu is soo raacayaan waxayna imaanayaan isbitaalka daana kalkaalisada waxay ku dhahaysaa abaa cunug dhalam kula socda inta magaciisu ku qor ayadana jaan ayay soo fiirinaysaa kadib jaan ayay u imaanaysaa waxayna ku dhahaysaa hore gaarigii u sii sug aniga intaas ka xalinaaye jaana banaanka isbitaalka ayuu kusii sugaaye marka isbitaalka soo baxdo hab ayuu siinayaa asagana gurigoo la joogay shaqada nafsax ayuu kasoo qaatay kadib waxaa laga soo wacayaa xafiiska daana wax ku dhahaysaa shaqo muhiim hadday jirto shaqadaada iska aad waxaa laga yaabaa inay ku baahan yihiin jaan wax ku dhahaya xafiiska ma aadi kari adigaa ii baahan waa inaa kula joogaa daana wax ku dhahaysaa dhib ma lahan shaqadeeda aad aniga hadda waa fiicanahay jaan wax ku dhahaya hay waa aadayaa markaa shaqadaas soo xaliciyo waa kusoo laabanaya guriga kadib shaqada ayuu aadayaa jaan wuxuu bilaabaya inuu u dhexeeyo shaqadiisa siyool iyo guriga isla degan yihiin daa sidoo labada magaalo uu kala socday wuxuu bilaabaya inuu gaariga ku dhex hurdo daala dartiisa maalintii xigtayna hurdada ku tegayso markuu soo kaco oo saacadda fiiriyo isku naxayaa kadib wuxuu wacayaa daa waxaanu ku dhahayaa maxaa ii kicin weysay saake intaadan bixin ka hor daana wax ku dhahaysaa xalay saqdhaxa baxay adigna saayida u hurdaysay markuu iska dhaafay inaa ku kiciyo jaan toodada kusii jiray ayuu gaarigiisa dhexdiisa kusii diyaarinayaa kadib shaqada ayuu imaanayaa sidoo u waday shaqada xafiiska ayuu dhex seexanayaa asagana booyana busto ku dabooshay asagana markuu soo kaco dadka inay bixin markuu arkay booyan wax ku dhahayaa gurigeega iska aada kadib nalka xafiiska damaayo ayadana agtiisa ayay soo fadhiisanaysaa waxayna ku dhahaysaa caawa ha aadin gurigaada labadana si fiican aan wada shaqaynayne wax badan inaan qabano waaye oo aan dadaalno si aan shaqo fiican u wada qabano marka waa inaan wada joognaa labadeena haddii aan shaqadan ku guuldareysano waxaa laga yaabaa in la caayo oo shaqadana laga buriyo marka juhud badan waa inaan bixinaa oo shaqo fiican aan wada qabanaa jaan wax ku dhahaya caawan baxay sidaas sheegtaa samaynaynaa dhinaca kale daamkay shaqada kasoo baxdo waxay fariin usoo diraysaa jaan shaqada waa soo dhameeyey goorma imaanaysaa guriga jaana fariina usoo diraya wuxuuna ku dhahayaa caawa guriga ma imaan kari shaqo badana ii taal xafiiska jaan asagana wuxuu iskaala qabsaday booyoon labadooda saaxiibay wada noqdeen maalmo kadibna jaani daa waxay ku balamayaan inay meel qurux badan wada aadaan asagana meesha ayuu imaanayaa ayadana waxay rabtay inay waxyaaba yar ay ka gadato suuqa jaan asagana isna nacay daalahay dartiisa ayada markay dareentay inuu meeshaan rabin way ka wadaysaa waxayna arkaya meel macmacaanka lagu gado ayada markay dhamiso ayadoo siin rabto jaan wuxuu ku dhahayaa macmacaanka ma jeceli asagana iska sii soconayaa kadib gaarigiisa ay soo wada fuulayaan jaan wuxuu ku dhahayaa haddaa meelaha wax ugu baahatid online ahaan ku dalbo anigana saayida u daalanahay waxaa wada cunaynaa kadibna iskanasanaya hurda ay hayso daana wax ku dhahaysaa adiga aragtideed maa dhibsatay jaan wax ku dhahaya aragtidaada ma dhibsanin kaliya shaqaa ku mashquulsanahay daana wax ku dhahaysaa aniga xataa shaqaa ku mashquulsanahay waana daalanahay kaliya waqti inaa wada qaadan kaliyaa rabay intana waxaa kuu keeno jaceylkana sii bato meesha inaa wax ka gato inaa u imaado ma umalaysaa kaliya jawiga u bedel la isdhahayay jaan wax ku dhahaya iga raali noqo hadda waxaa ku geynayaa maqaayad kala kacsan daana wax ku dhahaysaa adiga mar walba inaa wax cuntid maxaa u rabtaa adi rumay kaa tahay baahi maa ku hayso mise waxaa rabtaa waqtigaa labadeena wada qaadan lahayn inaa ku beer darayso wax cunooyi waxaa loo joogin jaan is hilmaamayaa wuxuuna ku dhahayaa iga raali noq booyoon quruxe daana markay maqasho magaca booyoon inuu ayada ugu wacay way ka naxaysaa ayadoo yaaban ninka waardiyaha meesha uu imaanayo wuxuuna ku dhahayaa baagigan khaldanaa ku jirtiin marka hore le u sii wada gaariga kadib gaariga ayuu soo wadayaa ayagoo wadada ku jiraan daa ayadana hadalkaa ku dhagay asagayna fiirinaysay sida cabaar u yaabaneed ayay ku dhahaysaa meelahan la ii jooji gaariga asagana booja ayuu isku dayayaa meel cuntada laga dalbada ayuu ku leexinayaa cunto ayuu u dalbayaa kadib daana wax ku dhahaysaa qoftaas yaaway booyoon la dhaho jaan wax ku dhahayaa booyoon waxaa lalaa gabara isla shaqeeno daana wax ku dhahaysaa qofta isla shaqaysiin booyoon qurxi ma ugu wacda xafiiska dhexdiisa jaan wax ku dhahayaa hadda aniga ma iga shegsan tahay wax naga dhexey ma lahan gabadhaas inaa ku qiyaama umalaynaysaa ama qoftaas wax kale dhex
dhex mareen anoo daalana ku imaaday marka madax xanuun hay ugu darin daan wuxuu dhahay maxaa ka ogahay si kale u dhaqmoosa hadda anigina ay xistimo imaan miya meeshan mar kale hay imaanin war cusub ay keentay anaab kugu qasbay miya in inta aad timaado jaan wuxuu dhahayaa waxa inta uu imaado waxaan rabay kaliya inaan ku arko xaaladda ku jirta ka naxay waana ku naxariisanayaa kaliya daan wuxuu dhahay aniga way naxday miya waaba ii naxariisanaysa hadda aada ugu xumahay inaa cunugaada ay jeekirtid jaan intuu ku xanaaqo ayuu ku dhahayaa aniga kaliya ma khaladkan iska leh inuu cunugan uu yimaado kadib gaariga ayuu xoog u wadayaa cuntadii u dalbaday xataa ma qaadanin kadib gurigeeda ayuu keenayaa asagoo xanaaqsan ayuu ka tegayaa wuxuuna isdhahayaa aniga uu qiyaamay miya oo qoftaas xiriir hoos la sameeyey haddee noo taala maalintii xigtayne asagoo shaqadiiska joogo daa waxay soo dhiibaysaa faraantii hadda ka hor siiyay kadib waxa uu imaanaysa booyoon ayadoo wax weydiinayso ayuu hal mar shuminayaa ayadoona bilaabaya inuu xiriir la samaysto maalmo kadibne ayagoo maqaayad wax ka wada cunayaan wuxuu arkayaa kalkalisooyin qoftiisii hore ayuu soo xasuusanayaa maalintii xigtay asagoo la hadlaya maamulihiisii hore waxaa furiin soo dirayso shirkad diyaaradaha inay laba tigidoo dalxiis ah inay u jartay magaalada Jeju asagii daa markuu uu xafiisku soo laabto ayuu fariin u dirayaa daa wuxuuna ku dhahayaa tikidyada kansalay meesha dalxiiska hadaa rabtid qof kale horaha kuu raaco maalintii xigtayna mashruucii ugu dambeeyay shirkadan ee maalmahan dhanka shaqaynayeen ayaa lasoo bandhigayaa maamuladana u mahadcelinaysaa tiimka shaqadan qabteen booyan waxay ku dhahaysaa jaan anagaa shaqadan qabanay qof noo ogna ma jirto ayadan tiimka dhan u mahadcelinay labadoodana waxay u mahadcelinayaan tiimkay ka tirsanaayeen kadib habeenkii marka la gaaro xafladda baaldeg ayay samaysanayeen tiimka oo dhan booyan waxay ku dhahaysaa jaan hadda shirkadaadii hore ma ku laaban rabtaa oo magaalada kale ku taale jaan wuxuu ku dhahayaa adiga maxaa samayn rabtaa oo kuu qorshaysan booyan waxay ku dhahaysaa dibadda ayaanu aadayaa waxbarasho haddaan soo laabta xataa waxaan rabaa CV-ga iyo shaqada inaan kor u qaado si aan ugu helo shaqo toos ah kadibna ka tegaysaa maamulahan wuxuu shaacinayaa inuu hal qof ku guuleysan doono hadiyadan dalxiiska ee 5 maalin ee magaalada Jeju jaan markuu teleefankiisa fiiriyo wuxuu arkayaa profilka daa inay kusoo qortay inay fasax dalxiiska ee Christmaska inay kusoo qaadan doonto magaalada Jeju jaan wuxuu dhahayaa wiil rajaal leedahay qoftan weli way ku jeceshahay meeshaas waqti kusoo wada qaadanaynaa kadib uu soo ordaya wuxuu imaanayaa xafiiskiisa faraantii hore uu soo celisay ayuu hore u soo qaadayaa kadib jaan gaari ayuu soo qaadanayaa wuxuu imaanayaa airportka daa ayadan airportka joogtay asagana wuu arkayaa kadib taxi ayuu soo degayaa kadib dhinaceeda ayuu soo ordayaa sidoo uu soo ordayay waxayna isku dhacayaan midkoo kale daa dhinaciisa ayuu soo ordaysaa ayada dhinaciis ma aanay qofka isku dhaceen dhinaciisa ayay tegaysaa waxaan ogaanaynaa laba qof inay kala yihiin jaan butucow iyo midkan kale uurku leedahay waxaana dib noola celinayaa sanad ka hor markii koowaad isbitaalka ka shaqaysadaa waxaa la keenay jaanka caataha asagoo lugka soo jabay labadoodna waa isku magac ayad markii koowaad ay aragtay ayay ka heshay jaanka caataha saasayna labadooda xiriir ku yeesheen kadib waxay u keentay kabi sports kadibna waxay wada aadeen magaalada dalxiiska ee Jeju jaan maamuliisimka u bedelay siyool kadib isbitaalka waxaa la keenay jaanka butucowga labadoodna saasay ku saaxiibeen jaanka butucowga markuu weydiiyey faraantii qofka u keenay ayada ma u sheegin jaan kale noo siiyey faraantigan wayna inkirtay maalintaas jaanka caata intuu dhahay aniga waa mashquulsanahay midkan butucowga jaanis helay ayadan dhakhtarradeeda waxay u sheegtay maadaama ay leedahay uur inay dareemi doonto hurdo badan iyo gaajo badan ayada inta uurka lahayd jaan butuc cuntada loo keeni jiray ayay ka cuni jirtay markay hurdo qabatane waxay seexan jirtay sariirtiisa kadib markuu dhahay jaanka caataha guriga ma imaan kari shaqaa ku mashquulsanahay ayadoo isku eeynaysa habeenkaas waxa soo bacay jaan butucow asagana waxa uu sheegtay inuu jecel yahay ayadan waxay ka codsatay inuu u imaado markuu u yimaaday ayada murugtaysa dhan ay iskaga baabi'inaysay nalkii uu diiday inuu bedelo jaanka caataha jaan butucow jaaniska ka faa'iidaystay asagaa nalka bedela markaas ayadan kan kalamku ka xanaajiyo midka naxariista badan ee butucowga ayay madax ku dagsan jirtay ayadan jaan markay ka maqashay magaca booyoon ayadan toosay jaanka butucowga oo la saaxiibtay jaan kalamka ku dhahay meesha dalxiiska adaaris qof kale hore u wado ayadan jaan butucow ka codsatay inay magaaladaas isku raacaan kadib kaba sports u soo gaday sidii labadooda dalxiiskaas wada aadaan maalintii bixi lahaayeen jaanka caataha meerka u soo laabtay wuxuuna isdhahay weliba ku jeceshahay daa labadiina isku raacaysiin dalxiiska ayada midkan kale butucowga ee ayada jecel ayay dooratay elborkna jaanka butucowga ku sugaysay jaanka caataha ahay indhalay kasoo hareen markuu arkay qoftiisa oo midkan butucowga la socdo ayadan jaanka butucowga ayay dhulka cinaysaa wayna israacayaan ayadoo hal mar xataa la hadlin jaanka uurka u lahayd waxayna isla aadayan magaalada Jeju labadooda jaan asagoo yaaban oo naxsan ayuu iskaga soo dhaqaaqayaa elborka weel meeshii yaalay ayuu ku ciilbaxayaa halaaraanta ayuu kicinaya kadib asagoo ordaya jaan wuxuu soo laabanayaa booyoon ayada wuxuu sheegaysaa inay ku guuleysatay 5 beri oo dalxiis free ah ee uu aadays magaalada Jeju jaan asagane ilaa hadda waxaa la yaabanaa midkan butucowga jaaniskan oo dhan meeshuu ka helay oo qoftii sidaan fudud ula wareegay asagana wuxuu isdhahayaa markaan qashanka madaadiya dhahayay markaas moo jaanis ugu helay mise markay dhahday guri nalka bedel oo aan ka bedeli waayey markaas moo iga faa'iidaystay mise waa markii kale oo magac booyoon aan ugu caaydaa markaasana u malaynaa inuu jaanis ugu helay mise waxaan dhan waxa ka dambeeyey oo balaayadan ii keenay maamuleygii hore ee igu qalqaalay inaan siyool aado odaygaasaa musiibadan lugaha ii geliyey in qofteedii laga wato jaanibkoo wareero oo waayo meelo wax ka bilaabo wuxuu ku dhagsanayaa booyoon wuxuuna ku dhahayaa dibadda ha iga aadin aniga waa ku jeclahay asagoo faraanti u gelin rabo ayay iska qabanaysaa faraantigiisa waxayna ku dhahaysaa intay faraantigan fartii u gelinaysaa weli waa yar ahay labadayna weli herkas misla gaarin aroosi madax xanuun saacan diyaar uma ihi horta noloshan ayay kala kacdo jaanna qoftan way diiday qoftii horena gacanta kuma haayo asagana waagaa ku baryey asagoo labada gabdhood midna gacanta ku haayin halkaas ayuu noogu dhammaaday filimka ha ilaabina muuqaalka la ka saartid saaxiib nagu cusub haddii aad tahay
subscribe soo dhig channelka gambaleelkana furo